kusoo dhawaada warkaabi macalin sida maydiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarka mobilka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeen nafsabdi ah khudbad xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog qarax xooggan oo magaalada muqdisho hareeya isla markaasina maqaaxid dhalinyarada keliya ee ku caweyso isla markaasina jallaatada iyo nasiinada u tagto ayaa halkaasi dukum daakum laga dhigay wararkii ugu dambeeyay khasaaraha qaraxa ka dhashay jallaato dafino isla markaasina tuhun weyn ayaa iminka laga qabaa hanjabaadii cumar finish wararkii ugu horreeyay ee aan ka helayno khasaaraha qaraxii ismiidaaminta ahaa ee caawa ka dhacay maqaaxidda jallaato dafino ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof iyada oo 10 kale ay ku dhaawacmeen xogta khasaaraha ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay goob joogayaal iyo ilo wareedyo amni adeega gurmadka degdega ah ee amin ambalas ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida 7 qofood iyo 10 qofood oo dhaawacay weerarka ayaa fuliyay qof soo xirtay jaakada waxyaabaha qarxa laga buuxiyay kaasi oo gudaha u galay maqaaxida kadib isqarxiyay jallaada dafina ma lahan waardiyo hubaysan waxaana albaabka jooga qof haysta gacan dhawaaqa oo dadka mariya qofka isqarxiya ayaa markii uu yimid goobta qofka isqarxi rabay oo la isku dayay in gacantiisa la mariyo wuxuu xoog ku galay goobta maqaaxida ah kadibna durbadiiba ayuu isqarxiyay intii aanan halkaasi gacan marinta la marsiinin sidaa ayuun isku qarxiyay jallaato dafina ayaa markii weerarka uu dhacayay waxaa ka jiray mashquul xooggan iyada oo sida oo kale habeenada jimcaha ay tahayna meel aad u mashquul badan isla markaasina dhalinyarada magaalada muqdisho aad isugu yimaadaan waxaa goobta ku badan shaqaalaha dowladda iyo dadka ka agdhow waxaana xitaa mararka qaar taga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee allah u naxariisto ayaan leenahay dhalinyaradii wax soo baratay isla markaasina halkaasi ku shahiiday khasaaraha waxaa macquul ah inuu bato wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale waxaa durbadiiba tacsi soo diray xasan sheikh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed ee heladii ay ka baxeen muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxii jallaata dafina dhaawacana waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah waxa uu yidhi waa habeen kale oo murugo badan oo aan weynay dhallinyaro indha u ahaa ummaddeenna soomaaliyeed waa waajib ina wada saaran inaan u midowno ka hortagga cadowga si aan ummaddeenna uga badbaadinna ayuu yidhi cadowga isla dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed ayaa durbaba tacsi soo diray inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ay argagixisadu ku weerareen maqaaxidda jallaato dafina magaalada muqdisho halkaas oo ay ku geeriyoodeen dhallinyarada mustaqbalka dalkeena muhiim u ahaa ayuu yidhi waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii marxuumiinta naga baxay allaha u naxariisto anigoo dhaawacyada alle uga baryaya ayuu yidhi caafimaad degdeg ahay ugu dambeyntii waxaan ku boorin ayaa hay-adda amniga ee dowladda inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga anigoo ugu baaqaya inaysan ka weecan kana mashquulin howlihii loo igmaday ee sugidda amniga si gaar ahi xilliga kala guurka ahi ayuu yidhi sheikh shariif sheikh axmed si kastaba ha ahaatee waxaa isoo daba dhacaya wararkii ugu dambeeyey dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ahaa 2 wiil oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda soomaaliya waxaana sidoo kale dadka waxyeelada soo gaartay ka mid ahaa shaqaalaha dowladda iyo dad shacab ahi baraha bulshada ayaana si weyn looga dareemayaa saameynta uu qaraxa reebay waxaana baraha lasoo dhigayaa sawirada dhallinyaradii qaraxaasi ku dhintay kuwaa oo murugo badan ku beeray asxaabtooda kana tacsiyeynaya isla markaasina qof walba oo qofkaasi garanaya baraha bulshada halkaasi dareenkiisa muujinaya goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya kuwaasi oo uu kuurgalaya khasaaraha uu reebay qaraxa mana jirta ilaa iyo hadda faahfaahino badan oo qaraxaasi ka bixiyeen laamaha ammaanka soomaaliya qaraxyada ay fulinayeen dadka waxyaabaha qarxa jirkooda ku soo xira ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya magaalada muqdisho waxa ayna qaraxyadani cabsi badan ku abuurayeen shacabka taga goobaha lagu nasto laguna shaaho islamarkaasina maqaahidaha qaarkood ay yimaadaan dadka dowladda soomaaliya ku jiro si kastaba ha ahaatee dhallinyarada soomaaliyeed qaarkood ayaa la leeyahay ma tagaan meelaha ay dadka shaqaalaha dowladda inta badan yimaadaan hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa inta badan ugaarsada qof ka tirsan shaqaalaha dowladda meeshuu tago in ay dadka la jooga qarxiyaan wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga ah fadlan nala joog xog xasaasiya musharaxiinta oo ka jawaabay dilkii uu ku baaqay cumar finish sheegayna cidda qaadaysa mas-uuliyadda islamarkaasina madaxweyne farmaajo si weyn ugu eedeeyey golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyay hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho kaasi oo ugu baaqay in la dilo mucaaradka maalmihii u dambeeyey ku shirsanaa magaalada muqdisho golaha ay ku midoobeen mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hadalka cumar finish ay u arkaan mid colaad
burburin ahi isla markaasina ayu arkaan mid uu kula socdo madaxweyne farmaajo amaba uu soo riixaya asiga. Waxay sheegeen in uu farmaajo qaadaya mas-uuliyadda ka dhalata falka colaad hurinta ay xukuumaddiisa ku howlan tahay sida ay ku xuseen qoraal ay maanta si wadajir ahay u soo saareen midowga musharaxiinta madaxtinimada qaranka. Warqadda waxaa ku qornay golaha wuxuu dhab u qaadanayaa in hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ay tahay farriin ka timid madaxweyne farmaajo toosna ugu socoto xubnaha midowga musharaxiinta ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo lagu yiri golaha wuxuu ugu baaqayaa hoggaanka dowladda federaalka ahi in ay ka waantoobaan colaad hurinta iyo ficilada abuuraya nacaybka taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ahi islamarkaasina xalaal ahi. Sidoo kale waxaa qoraalka golaha mucaaradka lagu sheegay inay u caddaatay in hoggaanka dowladda uu adeegsanayo tubihii xagjirka ee al-shabaab ee ay ku xalaalaysanayeen dhiigga shacabka ayagoo adeegsanaya fikir diini ahi. Cumar Finish ayaa shalay ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan musharaxiinta mucaaradka hadday isku dayaan inay xasilooni darro amni abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka wuxuuna dilkooda qiil uga dhigay aayad qur'aan ahi oo ku jirta suuratul axzaab. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa si wadajir ahay qoraal u soo saaray islamarkaasina dusha ka saaray madaxweyne farmaajo hadalladii ka soo yeeray Cumar Finish islamarkaasina sheegay wax kasta ahi oo amni darra oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho inuu mas-uuliyaddiisa qaadayo madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, muxuu yahay dalabka musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan gobolka Gedo? Musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota oo maalmihii u dambeeyey ku shirayay magaalada Muqdisho ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe ay ku muransanaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen ku dalbanayay in dowladda federaalka ay la laabato maamulka sharci darrada ahi ee ay geysay gobolka Gedo sida ay hadalka u dhigeen. Warmurtiyeedkaasi ayaa musharaxiinta ku fareen dowladda inay si degdeg ahay ugala baxdo gobolkaasi ciidamadeeda ay geysay xilli ay weli taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhex aloosan maamulka Jubbaland iyo madaxda sare ee dalka. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in maamulka gobolkaasi loo daba fadhiisto maamulka Jubbaland islamarkaasina dib loogu wareejiyo. Waxay arrintaasi ku macneeyeen mid sare u qaadaysa in deegaanada gobolka Gedo ay ka qabsoomto doorashooyinka maadaama uu gacan ku haynteeda la wareegay maamulka Jubbaland. Waa in dowladda federaalka ay si degdeg ahay ugala soo laabataa maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada Jubbaland maamulka dib ula wareego deegaanka si ay ugu fududaato qabsoomidda doorashada ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta ka soo baxay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aan weli xalka madambeys ahi laga gaarin xiisadda labada dhinac ee gobolka Gedo iyadoo la rumaysan yahay in shirkii Muqdisho ee doorashooyinka looga hadlay arrintaasi oo ugu dambeyntii ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo qaabilay madaxda Itoobiya u tagtay xalinta dagaalkaasi. Ra'iisul Wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Liberia Allan Johnson, madaxweynihii hore ee Mozambique Jisano iyo madaxweynihii hore ee South Africa Motlanthe ergagaarka ah ee xalinta deegaanka. Dagaalka ka socda Itoobiya, Ramaphosa madaxweynaha South Africa ahna guddoomiyaha midowga Afrika, Abiy Axmed wuxuu mahadnaq ballaaran u jeediyey guddoomiyaha midowga Afrika madaxweynaha Ramaphosa walaacii isfahamkii ugu weynaa ee la wadaagay dadaalada Itoobiya ee loogu jiro isla xisaabtanka iyo in sharciga la horkeeno TPLF. Sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ergooyinka gaarka ahi ee booqashada ay ku imaadeen Itoobiya iyagoo ka walwalsan dhibaatada dagaalada ka soo gaaray dadka rayidka ahi ee halkaasi lagu dul dagaalamayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay ka mahad celinayso tallaabadani islamarkaasina ay muujinayso dadaalka adag oo ay wadaan madaxda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Afrika ayaa ugu baaqay Abiy Axmed inuu xal ka gaaro arrintaasi islamarkaasina shacabka halkaasi laga barakicin.